sida qof kasta uga fikiriyo inuu guri fiican iyo meel wanaagsan uu deego uu helo waa inuu uga fikiro meel ay dadku wada leeyihiin oo wanaagsan oo qurux badan in la helo waxa weeyaan waa mas'uuliyad wadareed aadiyad baan idin salaamaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaalada markay dad ku nool yihiin qayb weyn ka qaata inay dadkaasi noqdaan dad magaalada jecel waa markay magaaladu leedahay meelo badan oo dadka loogu talagalay ama meel lagu nasto meel lagu ciyaaro meel ay dadku waqtiga fasax yihiin ay ku qaataan meel ay ku kulmaan ay ku sheekaystaan innaga طبعا dagaaladii dhacay baa wax badan bedelay dan guud oo badan oo dadku lahaayeen dawladdu lahayd inay dad qaateen oo ma garanaysaa aan laga fikireen in dan guud bay macna yeelan weyday in ilaa hadda la raadinayo xaqiiqda dan guuda maxaa dan guuda yaa marka hadhow waxa keenaysa marka meelo badan oo dan guuda ay jiraan inay dadku helaan meelo ay ku nastaan magaaladu ma ahan guri la gelayo dadku ma baahan in guriyo la galo guriga la gelayo waa meesha aad u hoyanaysay nacam aad degaysay haa haddana waxaad u baahan tahay meeshii aad ku nasanaysay ee aad u soo baxaysay ee aad soconaysay aad ku indhadoogsanaysay marka sidaad uga fikirayso qof kasta waa wax xil saaran maaha xil dowlad keliya saaran siduu qof kasta uga fikiraya inuu guri fiican iyo meel wanaagsan uu dego uu helo waa inuu uga fikiro meel ay dadku wada leeyihiin oo wanaagsan oo qurux badanna in la helo marka waxa weeyaan waa mas-uuliyad wadareed laakiin dowladdu haddii maanta waxaan daawanayay cabdikariin axmed moogo lahaa ma hayna meel danguudoon dadajino meel walba cid baa sheeganaysa taasina waa ayaan darro kale meel walba inay magaranaysa waxay dhulka inay dowladdu maamusho deedna qof kasta muxuuga qof baa wuxuu iska sheeganayaa buur dhan ama maanta oo dhan deyr baad ag soconaysaa ama ood meesha yaale hebel baa lahoo meesha mamacdan baa ku jirta me waa dhul iska xidhan oo oodan waxaa laga yaabaa mustaqbalka in la balooreeyo ay qaraxdo oo subxaanaka yaa cadiim war mi inaan meeshan un haddii hugurun laga fikiro dee meel la tegi maayo mawta noosh aynu ka fikirno laakiin dee haddana sideyn u noolaanaynaa sideyn u jiraynaa sideyn ku wada yeelanaynaa sidee magaalooyinku magaalooyin qurux badan noqonayaan wax qurux baad rabtaa wanaag baad rabtaa waddo wanaagsan baad rabtaa baladeeg meel aad ku nasatay ubax aad daawatay dhir aad daawataad rabtaa haddana sidee baad ku helaysaa sidee bay ku imanayaan waxay ku imanayaan waa markaad ka qayb qaadato waxaa waxa keenaya oo markaad ogolaato dee inaad wax walba qaadan wax la wada yeesho waa markaad ogolaato wixii waxaa sugaya haddii cashuur la bixinayo ahlan wasahlan waa adeegi wax lagu qabanayo marka tabruucaad kale lagaa baxdo dee inaad tabruucaad qayb ka qaadataad bixiso adeeg kasta oo dadku u baahan yihiin wuxuu imanayaa waa marka ay dadku wax wada qabsanayaan wax wada qabsi wadajir wadajir baa lagu meel maraa laakiin kala jir waa lagu baaba'aa iyo kala lahaansho innaga waxaan u baahanay mka waxyaabaa u baahan in la noolay waa maxay waa wadajir waa is-ahaansho waa isuturid waa maganaysaa in wax alla waxaase dan guud bay abuurayaan iyo inay dadku wax wada yeeshaan laakiin innaga maxaa socda waa kala jir kala ahaansho kala lahaansho kala socosho kala goosasho kala xaraysasho kala maanta intaad xilgayso ka goosasho waa waxyaabaa ma ogtahay dareenka qofka saameynaya marka laga hadlayo ee doonaysa dadku waxa macnale inay yeeshaan iyo halkaynu taagannahay marka waxaa ka horeysa inay horta dadku dhismaan oo dadkii la dhiso deedna bacdan kadibna ay waxan yimaadaan marka dee magaalooyinku kuma soconayaan sidai hadda yihiin waa in wax badan la bedelay marku dib loogu noqdo dadkii xitaa dayn manhajyadeenna waxbarashada in loogu daro dadku inay noqdaan dad
lagu abaabinayo wax wada lahaanshaha iyo ilaalinta danta guud iyo inuu soo baxaan dadka fikiraya bal dadka dabaadku imika kuwan tagay way tageen laakiin dadka ugu dambe way laga fikiro een dad lagu beeray qof ay ku dhex beerantahay wax wada lahaansho ilaalinta dadku wax wada leeyihiin in qofku turaalo yeesho birmigeedu inaan qof wax ku dhicin in subhanaka ya adeem xitaa anaga islaamnimadii oo mararka qaar qofku qof muslim isagu ah hadana wax la hadayo wax la boobayo corruption la sameynayo maanuul bana lagu akhriyo waxasi halistii leeyihiin adiga tani din salaam iyo wad ku dheeri hadalka waxa ku noqon muusan ku dhaafiyo salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.